بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان مبارك داود يال ميل بو عالم كاتك جوكتان كنا سو دوادا ورك سومالي كيبل لو حلقان دين كاقي مانا يا استوديها مقالة نيروبي أنا عبد الله أحمد علي أنا حلقان وديارا قد بدأت كود داوان دون تان كود ودور كرورنا وحا كمدا مدحينها سومالي وفدو قامين يا يوحا قارين دلك كونفر أفريكا سي وقيب قلان علي مسار كامدحينها عصوب لدورتي ودن كاسي كونفر أفريكا maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil toogashay ku xukuntay asgari dil hor ugu geystay mid ka mid ah dhalinyarada mootabajajta wafdigii labada xisbi ee u cidiyay kulmiye ee socdaalka ku joogay waddanka Kenya ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa qodobadaasi iyo qodob kale ayaa ku daawan doontaan goor dhow hadii ay bakaraal noqdo warka balse ku soo dhawaada qadarro adeega bulshada ah madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka koonfur afrika si uu qayb galo caleema saarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalkaasi wariyayaga abdullahi yariiso ayaa warkan inooga soo diray wadanka koonfur afrika waxa habeenimada xalay magaalada johannesburg ee dalkan koonfur afrika soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo wuxuu ka soo dagay mid ka mid ah garoomada sida qaaska loogu talagalay inay ku soo dagaan madaxda ku soo qulqulaysa dalkan Koonfur Afrika isla markaana ka qayb galaysa xaflada caleemasaarka madaxweynaha dhawaan dalka Koonfur Afrika loo doortay waxa halkaasii ku soo dhaweeyay xubno ka socda safaaradda Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayo safiirka Soomaaliya dalka Koonfur Afrika mudane Jamaal Maxamed Barro waxaa sidoo kale barbar socday qonsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ee dhawaan la soo magacaabay mudane Cali Bagadi intaa kadib waxa warbaahinta kula hadlay goobtii loogu talagalay madaxweynaha uu ku nasto afayeenka madaxtooyada asigoona ka warbixiyay safarka socdaalka uu ku yimid dalka Koonfur Afrika iyo maalmaha uu joogi doono dalkan Koonfur Afrika madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Waalaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdiga hoggaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah danjira axmed ciise caawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dr nuur diiriye xirsi fursade wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen sidaan maanta warbaahintiina kaga sheegnay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee south africa mudane cyril ramaphosa booqashadana waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas inuu kulamo gaargaar la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeeda halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba kulay dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhan in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno marka waxaan rajaynaynaa booqashadan labada maalmood soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qayb galayay aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo jadooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno waa mahadsantihiin waa qaar ka mid ah gawaarida madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u gudbinaya hoyga uu ka degi lahaa magaalada Johannesburg ee cariga dalka Koonfur Afrika baabuurtan arkaysan daawadayaal waxaa lagu buufiyey magacyada dhowr madaxweyne uu soo degay waxaana halkan ka arki kartaa inay ku buufsan tahay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka uu ka socdo oo ah Soomaaliya booqashada uu ku yimid madaxweynaha dalkeena Soomaaliya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa qayb ka tahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dhawaan dalka Koonfur Afrika ay dooratay Cabdullaahi Faarax Nuur Yiriiso wararka telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV magaalada Johannesburg Koonfur Afrika maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa waxay dil toogashay ku xukuntay asgari horey dil ugu geystay mid ka mid ah wadayaasha mootabajajta wariyayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleeman Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo diray maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo 8 bishan gabagabada si maraysa MA ku dilay isgooyska tarboonka ee magaalada Muqdisho wada mootabajaj askariga la xukumay ayaa sidoo kale dhaawacay qof shacab ah eedeesanaha xukunka dilka lagu riday ayaa ku eedeesan dilka Allah u naxariistay Cabdirsaaq Yuusuf Guure oo ahaa wiilalyar ah oo ku shaqeysta mootada bajajta qofka kale ee shacabka ah ee u dhaawacay askariga ayaa lagu magacaabaa Cali Haashim Mataan waxa uu ahaa sarifle
dhageysiga daacwada oo maalmahan soo socotay waxa uu dambeyntii sabtidii maanta go'aan laga gaaray kiiska Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Xasan Cannuur Shuute ee gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo akhriyay go'aanka maxkamadda ka soo baxay ayaa marka hore qeexay nooca daacwada loo haysto askariga. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Police 52,262 Cali Maxamuud Axmed 62 jir ah ina Maryan Xaashi ku dhashay Kismaayo ka tirsan saldhigga booliska wadajir kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiga ah dil bareer ah iyo dhaawac isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirazaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan dambigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii sanad 2019. Dool dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Police Cali Maxamuud Axmed uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay kontaroolka baarista sidaasna uu ku istaajiyey kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinaya qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Gudoomiye Shuute ayaa intaa kadib ku dhawaaqay go'aanka xukunka dilka ah ee lagu riday askariga dilay Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wada mooto bajaaj. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Police 52,262 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirazaaq Yuusuf Guure cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan. Inta badan askarta booliska ayaa lagu eedeeyaa inay beegsadaan dhalinyarada ku shaqeysata mootada bajaajta. Laamaha amniga waxay soo bandhigaan eedeysanaha, maxkamaddana waxay u fadhiisataa dacwada loo haysto eedeysanaha. Haddaba su'aasha bulshada isweydiineysa waxay tahay xukunada dilka ee lagu rido askarta ma baajin kartaa dilalka loo geysto dhalinyarada bajaajta ku shaqeysata? Salaaman Xaaji Axmedraagi, Soomaali Cable, Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen guri uu lahaa oo muddo xoog looga haystay, sida ay ku soo warramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zeynab Maxamed Aadan. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo gurigiisa laga haystay muddo 12 sano ayaa maanta waxa gurigiisa ku wareejiyay maamulka gobolka Banaadir. Guriga ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muwaadinka guriga laga haystay oo maamulka gobolka Banaadir ay maanta gurigiisa ku wareejiyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo arintan qayb labax ka qaatay iyo maamulka gobolka Banaadir ayagaba iyo taliyaha booliska. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxaa farxad ah inaan gurigayga dib u hantay, inta kalena ay ku daba joogaan ay qabanayaan. U maleynayaa in aniga kaliya ahay dadka dhibanaha, dad badan oo dhibanaha way jiraan. Waxaan rajaynayaa ayagana sida aan marnay iyo meelaha aan marnay inay maraan. Gudoomiyahana waxaan ka codsanayaa asigana ninka dambiilaha ah inay gacanta ku soo dhigaan falka uu geystana ay maaratay ay ka abaalmariyaan oo xabsiga la geeyo. Waana ku mahadsanahay gudoomiye Abshir Kaaraan iyo intii la shaqeysay asxaabta baxda saafadana waa mahadsantihiin. Aadi aadan idinku mahadcelinayaa. Gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa waxa uu baaq u diray dadka haysta guryaha aysan lahayn inay wareejiyaan, isagoona xusay in ay dhammaadeen guryihii lagu haysan jiray sida sharci darrada. Maanta waxaan joognaa guri nin walaala oo laga haystay oo gurigiisii kadib gacanta loogu soo celiyey. Qofkii haystana waxa waa laga saaray oo degmadu ay ka shaqeysay mahadiha ka gaarto ayaan maanta joognaa. Ninkan walaalka guriga lagu wareejinayo gurigiisii awal hore oo ka maqnaay oo qof kale uu ku haystay ayaa gacantiisa lagu soo celiyey, milkigiisii u soo noqday. Waxaan leenahay marka degmada way ku mahadsan tahay dadka guryaha noocaan oo kale degan oo hanti aysa lahayn degan. Waxaan ugu baaqaynaa intii sharciga iyo aysan u imaanin qofka guriga uu ka haysto inuu ku celiyo. Xilligii wax la kala haysan jiray oo guryaha la haysan jiray oo xoogga lagu haysan jiray iyo qasabka iyo qoraga uu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo na daawanaya ama na maqlaaya hadduu xoolo islaameed haysto
inta maxkamada iyo cadaaladda uu soo hortagin oo aan la soo qaban qofkii walaalka ahaa oo guriga iyo hantida uu ka haystay inuu ku celiyo ayaan leenahay si nabadgelyo ugu celiyo oon qaylo lahayn oon buuq lahayn laana waxa waa hadduu diido waxaa laga shaqayn doonaa hay-adaha amniga iyo garsoorka iyo qof kasta inuu waxa waayo qofkaas cadaaladda la marsiiyo dhanka kale gudoomiye Fido ayaa waxa uu kormeeray halka uu marayo dhismaha ka socda garoonka qoob dooro oo ku yaala degmada Kaaraan Zainab Xadow Somali Cable magaalada Muqdisho wabdigii labada xisbi ee u cidiyay kulmiye ee ku sugnaa maalmahan waddanka Kenya ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa warkana waxa ay noo soo diray wariyaha Khalid Fantastic مسؤولين أي كله جامين أي نسحب تسياسة ده حسب كمعارض كوعد يحسب حاكم كطلاد الضل كاية كل مية أو كلاها وزير وزارة دهريمها جودها سومالي لأن محمد كاهن أحمد أهنا جودهم يكحجين ككواد حسب قاسي كل مية يجودهم يحسب كمعارض كوعد إنجنير فيصل علي ورابي ويكلك للسعودين مسؤولين تكلاها أحمد عبد الديري بروفيسور أحمد عبد موسى أبين يصدق كلا عبد عسيس محمد سمالي أمال ميه وجود بيسافر ومقنع magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya isla markaasina halkaas kula kulmay masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Kenya iyo sidoo kale mucaaradka dalkaasi ugu weyn ee Rolodinga waftigani oo maanta ka soo degay madaarka Ciigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa masuuliyiinta oo halkani kula hadlay warbaahinta ayaa sharaxay ahmiyadda safarkoodaasi iyagu hoosta ka xariiqay inay qeynay halkaasi u tageen inay masuuliyiinta halkaasi kala soo hadlaan arrimaha ka mid yihiin doorashooyinka dhanka kale masuuliyiintani ayaa wax laga weydiiyay bal sababta ay la kulmeen hoggaamiyaha mucaaradka ee Soomaaliya Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame usbuuc ku dhawaanu maqnayn waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xisbi qaran ee xisbiga Ucid iyo xisbiga Kulmiye waxaanu ka tirnay dalka Kenya magaalada Nairobi sida lala wada socdo baryahan waxa lagu jiray qabanqaabada iyo daraskii arrimihii maxanku dhahdayay doorashada golaha wakiilada arrinta waxa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi xisbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi markaa halkaas ka soo bilaabmay in hawlaha gabagabeyntooda marka xisbiyadu ay isla soo dhaweeyaan in Nairobi aan maxan ku raaxday ugu tagno inta badan waxa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xisbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada maxaan ku dhahdayay labada gudoomiye ee baarlamaanka waxay leeyihiin nidaam ah gudoomiyaha aqlabiyadda iyo gudoomiyaha minority-ga labada mas'uul waanu la kulanay waxaanu la kulanay ninka awoodda faraha badan la dalka kule oo iminkana labadooda xisbi ay dowladda wadaag ku yihiin qeyla odhinka oo mar horena halkan maxaan ku dhahdayay inoogu yimi waxaanu kala la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya waxaan ka wada hadalay arrimaha xidhiirka dalka in la wada in kor loo qaado cadowgaaga cadowgay waa saaxiibka your enemy is your friend formaashinaga jabhadu inoo samaysay jabhadu anagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaradkooda ayaanu sheekaysanay inaanu mucaarad baan nahay ka yara qodqodaysa ka qodmi kari maayaan makarafonka iyo saxaafadan intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kugu fiicnay intan faysal yari bay ku faysal yiri ayay ku egtahay soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanaya ku jiraan ayaa farmaajo ay u sameysteen Somaliland cid Somaliland dowladda farmaajo mucaarad ku ah hadday Somaliland la kulantay dembi maaha halkaad ka qodaysana ma taalo dhanka kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay su'aalahayd shir ay qabsanaysa beeshiisa oo dhawaan ku baaqay boqor buur madow ayaa waxa uu kaga jawaabay shirka maxaan ku dhahday in qof keligii reer shir uma qabto annakuna shirarka reeraha nama saameeyaan dhanka kale injineer Faisal Cali Waraabe oo dhankiisa isna safarkaasi ka warbixiyey ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda kulankaasi isagoo si weyn u aamanay safarka ay ku tageen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya maxay dadanka baasiti walaheen inaan waddan wadi karaanba asaas oo iska garab fulaninaa waxa weeye arrintu waxa weeye
waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay qodobada aanu gaarnay ee xisbiga wadani wuxuu consent ka qabo inuu la diyaarin soo bandhigo precisely wuxuu halka ka qabsan yahay qodobada soo gaarnay. Waxaan wali wajahan lahaa inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadalada. Xaggan kalena qabeel fiican baa jirta, qabeel fiican fiican baa jirta oo magaraansaa inoo ah xaggeenii ah oo adduunka ilaahay subxaana watacaala ayaanu ku keenin tacaba ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah 30 sano 40 sano leelel sana 10 sano in halkan ku jirteen 30 sano markay bilaa ictiraaf ahayn dadkeena adaga resilientka ah ayaa ilaahay subxaana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey inuu ixtiraamay markaa hawa jirta fiican qodob fiican baanu kan la soo gaarnay insha allah. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka qaranka ummadda ka horeysino danta magaraansaa baadhiga xisbiga ama shaqsiga saasa guul lagu gaari karaa iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, wada shaqeeyaan, wanaag isfuraan, xumaanta la iska dhahiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo ummad qaybsani geedka ma gaari karto. waxaan jecelahay insha allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku aanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. ilaahay waxaan ka banay naga dhigo kuwii dadka mideeya inuu ilaahay naga dhigaan. wa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka caalamiga somali cable madaarka ciqaal international airport ee caasimadda magaalada hargeysa. qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka somali cable si gaarestidiisa magaalada nairobi. warkan waxaa idin akhrinaya anigo cabdulaahi axmed cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban. waxaan idin leenahay nabadgelyo.